wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa Arbacadii booqasho ku tagay Israa'iil, taasoo qayb ka ah dadaallada lala doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dalka Turkiga iyo Israa'iil, kaasoo ay saameyn ku weyn ku yeelatay taageerada xooggan ee dalka Turkiga uu muujiyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Cavusoglu ayaa noqonaysa booqashadii u horreysay ee rasmi ah ee mas-uul sare oo Turkish ah uu ku tago Israa'iil muddo 15 sano. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in safarkiisu la xiriiro caadiyeynta xiriirka ay leeyihiin Israa'iil iyo in wax laga qabto isfahan waaga soo kala dhex galay labadaas dal, isagoo sheegay inay tahay in loo maro hannaan horumar keenaya oo gacan ka geysta in si nabad ah loo xaliyo colaadaha ka jira gobolka. Wasiirka ayaa sidoo kale booqday oo ku tukaday masjidka barakeysan ee Al-Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Masjidka barakeysan ayaa goob muhiim u ah dadka muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka. Wasiirka Cavusoglu ayaa sheegay in wadahadalada dhex maray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhigisa Israa'iil Isaac Herzog ayaa gacan ka geystay qaboojinta xiisadii ka taagnayd magaalada Qudus intii lagu jiray bisha barakeysan ee Rabadaan, taasoo la soo afjaray horaantii bishii May. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid oo isla shirkaas jiraayeed ka hadlay ayaa sheegay in labada dal ay weligood yaqaaniin habka dib loogu bilaabi karo wadahadalada iyo in la iskaashado. Turkiga oo ugu hareeyay dhibaatooyin dhaqaale ayaa isku dayay inuu soo afjaro godaminta caalamka isagoo caadi ka dhigay xiriirka uu la leeyahay dhowr waddan oo ku yaala Bariga Dhexe sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wasiir Cavusoglu ayaa sidoo kale la kulmay halkaas oo mar kale ku celiyay taageerada uu dalka Turkigu la barbar taagan yahay halgankooda ku aadan sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan oo ka hareer dhisan Israa'iil. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.